marka ma iskuuladii deegaanka u lahaa ayaan hore loo sameeyin mas ayaga xiray oo iskuuladii maareegta u diiday dadku inay iskuul sameeystaan ama aadaan waxbarashadii iskuuladii deegaanka lahaa markii hore ayagaada nimankaan awoodan markay maashid qabsadeen ee degeenba haye markay degeenna siday rabaan u dhaqmeen iskuuladiina way xireen oo ayagaada degu xoo ku qabsaday markay ku qabsadeen meeshii dagaalada wax badan lagu qaaday dagaalada ka dhacay wixii waa la gubay abugu meeshii saas oo iskuulka hor ku burburay haye taasina waxbarashadii oo maaragtay gobolka Iiraan jaamacaddii ugu horeysay wax lagu baray jiray xilligii dowladdii hore gacanka ku taalamo ha oo burbursana meesha ku taalo haye marka dadka deegaanka aad degan sidii loo xoreeyay iyo ka horba wax Ilaahay abuurtay oo ama xaq maamul ama xaq dowladeed ama heer sida ma aha tamir sabaraha ahaatee ka socda maba arkinba haye waa tahay waxaad nooga warantaa dhinaca waxbarashada oo aad noo sheegtay arrimihii kale ee nolosha ka waranbal caafimaadkii iyo goobihii cibaadada oo kale ayagu maxay ku sameeyeen wallaahi walaalkay horta meesha gigigeeda markii horeba wax caafimaad oo isbitaal uu kumayna eelin haye horta xagga caafimaad saasayda meesha kan sano waheedo ziir iyo kuwa hadda soo bilaa waay caafimaad wax shaqaa awalna caafimaad ma ku aalin haddana ma ku yaallo haye kii kale goobii cibaadadana masaajidkii ayay kara degay markay degeen qof bini aadmi soo ma geli karay dhaheen meeshii degeen oo iskuulka xerada un u dhawaayay saasay ku degeen hadda markii oo ay laga xureynayna makrofonadii iyo wixii oo dhanba way qaateen masaajidna waxaad u aqaanaa oo diidahoo kale iyo xilliyada maaragtay in la dayac jiro rinjiye u baahnaa ayaa horta rinjiye wax rinjiye ma la shamaytari oo dhan way dhacday wixii oo dhan bulkiitigii wixii waa iskakor daateen mikrofonadii wixii o dhan ayagaa qaatay waxay say rabaan sidii guri kooda ay mutacadiyeen kutaabadii cilmiga ee masaajidkii la ka waran kutaabadii wallaahi billahi nabeen kuu sheegayni saas markaan u galay kutaabadii waxaa u malaysaada in meesha lagu waa la kitfayba waa la kitfaan ku dhahay jawaanan ku aruurin ma fahan haye alxamdulillah marka nin waxbarashana ma hayno caafimaad ma hayno gool cibaado oo raashimaal oo fiican ma hayno sidaasa loogu ciyaaro goobtii cibaadada dadku waa dad noloshaas ku nool iska hooseyso dad hadda waxbarashadii iyo caafimaadkii lagala dagaalamay waa iska garan kartaa xaaladooda maaho waa tahay wax hadda gargaaro kalma umay maa jirinba hadda markii la xureyne cid hadda socoto ama jaaliid ha ahaato hadda maaragtay oo dadka deegaankaas jaaliida u baqan ha ahaadaano ama madaxdoodii ha ahaadaano ama dadku waxa waa deegaanka gori markii la yidhaahdo dad ama sargaala ama maxaa la dhihi jiray xildhibaano ilihin maahano ha wax hadda ama xildhibaano heer state ka socdo ama heer federaal ka socdo hadda deegaanka inta yimidi wax ku qabtayna ma wax heer state ka socdo oo noo imaada sida hadda maalin lawa tawasiinta arrimaha gudaha mawkuri iyo maad iyo meelahaasuu maraan maqlay annaga ma noo imaanin wax heer state ka socdaanan arag wax heer federaal ka socdaanan arag deegaankaas meeshaas aniga wallahi iyo ahaantayda waaba lada hilmaamaan aaminsanayba waa taa